bikrun bikaaroon lagaaga horreynin gabadh markaasi ugub ah ayaa oon markaa aan lagaaga horreynin baa ina wanaagsan waa kii nabigu jaabir u ammaanay saxaabadana u ammaanay axaadiidana ay ku timid qadiyadda ammaanteeda waana haddee waxaa weeye labada ruux markaa isku cusub ee isku horreeya way inta badan way isfahmaan wadaadkii u horreeyey baana islaanta meel kaga qoran shuraaxda manaajka waxay sheegaan nin baa wuxuu yidhi weligay ma guursanayo ilaa aan la tashado 100 nin buu 100 nin 99 nin buu la tashaday markaas kulligood iskhilaafeen nima meel buu ku dhuftaa uu wareeray aroortii dambe wuxuu yidhi saaka waa kala hayaa ninka u horreeyay ugu hor yimaada wuxuu ku taliyo oo ninka boqolaad ah yaa ku dhaqaaqayaa buu asagoo socdo meel ninkaga soo booday markaas war maxaa dhab war waxaan rabaa inaad talayso oo maxaan kala tahay inaad guursadaan rabaa ma garoob baan guursadaa ma ubad wataan caruur wataan guursadaa ma gabadh baan guursadaa ma iska badaayaa wuxuu haweenku waa saddex mid waa calayka midna waa laka midna wuxuu la laka wala calayka haweenku wuxuu waa saddex mid aday ku dili buuri midna aday ku dhiman buuri midna waxba yahay way midna ma ah mid calayka ku dilaysa qabrigaada tagaysa waa haweeney caruur wato baa isku dhawaan isla caruur wato caruurjiisa rumarjiidaysa qudhun bay ka goyn naag fiican ku noqon mayso kharasna way kugu baabeen caruurtun baysan ka galin jaanis xataa iyada ku agmartan feeli maysid malaga baba galay wuxuu taas ku dhawaan haye wa imra'atu waahidatun laka wa hiya al-bikru gabadna aday ku dhimataa buuri mal hubbu illa lil habib al-awwal zumadi wadaadki gabiyay yaani haweenaydu ninkii foodeeda ama timeeda furfuray ma ilowdo marka hadaad xoog dhaqaaqaysa gabadh yar adigu raadso oo marka aan biyaas ka dhaxaragta wuxuu tii kale tee way la laka wala alayka wuxuu waa islaan garoob ah mid carmali ah oo carurna wadanin midda ayada ah markaas ku dhacdana warin ma tiida ninka hore ka fiicnaa bay ku dhig maalma isku fiicanta waxa weligaaba ninku la mid ah kii hore wuxuu naar galoob ah bay leedahay kii hore bas baadin marmalay maalina aday kula socotaa maalina dhan kale u shubaysaa marka midda wuxuu la laka wala alayk kii hore furayna khayr kuma qabo adaguna cudud kugu diliyo iskaga carab teen guursada gabadha yarta ah almuhim nin walba tabartiisa marka laga hadlaayo bikaara la amaanayo waa markay maslaxadu ayada ay ku jirto hadii caruur aad haysato manqa haysato islaam hore ka dhimatay oo adoo shama shaqaysanta ama gabdhi yaraba aan la goyn karin ba ila bariyaan dhimbalay noqdeen looma geli karo marka haday maslaxadu keento mid garooba ama tii uu yiri wadaadku ay ku dilaysaa waxa weeye danta geeris markaas uu wadaado waa tala fiicantay maxad ahay wuxuu waxaan ahay xabr min bani israa'iil hada ni'amad u egtahay in qaadi la iga dhigaan intii la damcay yaan istoqomeeyay buu iska ilaali laakiin caaliman ahay waxaan watay karbaashka arkin buuri qolii reeb waxay rabeen inay qaadiga fatabahaltu bahlul baan iska dhigay buu laakiin cilmi iyo xigmad baa agtay taala hore suuur gabadha yarta gursu waxaan iskaga cara ku dhamaanay kadibna gabadhii uu guursaday baa lay sibad kastaba noqotay waxa la sunay mid diin leh oo bikaara inaad guursato lagaga horeyn nasiibatun abtir wanaagsan nasiibatun gud wanaagsan nasabkeeda la yaqaan nasiibadu waxa laga jeedo waa gabadh aabaheedii awgeed la yaqaan gabadh meel laga soo helay iyo meel ka taan la garanayn ama faasiq dhalay ama khamri la dhalay ma gabadh nin culimo dhalay ama nin wanaagsan dhalay ama la yaqaan meedhaxdeeda dunteeda meesha u hiyata la rabaa nasiibadu waa midda ma aha midgaan iyo nasab wax la yiraahdo sharcidu ma taqaan waxay ka hadlaysaa ruuxu inuu macruuf yahay ruux marka la garanayo abtigi baa lagu qiimeeyo walaalkii baa lagu qiimeeyo hooyadii baa lagu qiimeeyo waa adariiskiisa baa la yaqaan laakiin niman adarbiya box balan xaq loo raadinaya tiibo culimadu ka hadlayeen wax kala ma leysat qarabatan qaribatan aan ahayn bay yiraahdeen qaraaba dhow gabadha aad guursan waa inay ta gabadh diin leh oo bikaara oo aan nasabkeeda iyo dhalashadeeda la yaqaano qaraaba dhowna aan ahayn